labo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobollada waqooyi ee Soomaaliland ka soo gelaya xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kuraastan oo ahaa labo ayaa waxaa ku tartamayay ilaa iyo dhowr xildhibaan. Ugu dambeyntii waxaa ka soo baxay laba xildhibaan oo kala ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo noqday xildhibaankii ugu horreeyay, iyo kursiga labaad oo ku guuleystay xildhibaan Biixi Iimaan Ciga oo loo doortay xubinimada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, aana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in inta uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka shaqaynayay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo qaban lahaa, waxaana uu ammaan iyo bogaadan u jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona dhinaca kale u mahadceliyey ergadii dooratay isaga iyo xildhibaanka kale ee lagu magacaabo Biixi Iimaan. Inta aanan xilka qaban ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka waddamo fara badanna aan u tegey goob jooga ahaan 17 sannadood 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynayay. Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto xilliga inoo haray kooban ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Diisembar ee nagu soo foolleh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsan tihiin, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo. Waxaan ammaanayaa bahda saxaafadda doorka ay ka qaateen, run ahaantii booliiska iyo shacwinaha Soomaaliyeed dhammaantood. Waxa kaloon bogaadinayaa ammaanayaana ergedii ii codaysay aniga walaalkay Biixiba noo codaysay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, ummadda Soomaaliyeed waa u adeegi doonaa hadduu Ilaahay dhaaf. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo u diray labadan xildhibaan ee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Biixi Iimaan Cige oo loo doortay ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay in doorashadii xildhibaanada golaha shacabku ay maanta si rasmi ah noogu bilaabatay. Waxaan dowlad goboleedyada ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada golaha shacabka, anigoo rajaynaya in howlaha doorashooyinku guul noogu soo dhammaadaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Cumar Guxur, Baynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.